turkii odayaashii waxay dhahayaan gabadha sidaa la arkay hala dilo hala garaaco habeenkii hoteelkayga isku xiraba horta aad u caqli badan tahay ma fahantay horta aad u caqli badan tahay ha paris xataa walaa hoteelka waa kasoo bixi waa isku xirano maya horta inaad caqli badan tahay maxaa ku fahmay ma taqaanaa turkiga aad tagtay ana snapka markii oo barnaamijyadan socdeen kadib snapkaa kaa arkay Microsoft yaan ba ku dhahaba Microsoft dhanaaba deganba magaaladaas ha ha waxa dhanaa ku yaa Masha Allah barashona salaashay inta joogtaa London aan barashona axsan ma ana Sweden aan joogay tubriya degana Sweden wow hadda dhawaan soo maray laa ku xasoo maray Jarmal waxa soo maray Paris waxa soo maray Turkiga meelo badan soo maray dadkan waa kana magaci ice cream i balay igu reernaayaan dalxiisa uma maadamayaa ha maal hore waxa aaday turkiga waxa aaday loo bilow oo babyda turkiga taamaya video aan aniga siyaasina ka bixiyay moogta horta masha Allah ya babyda oo turkiga ma tahay cabdiga oo jalaatada wallahi babydaas caadi ma ahayn masha Allah barashona salaasay ha hadda kuwan waa kuwana intee way soo qabteen ba say igarteen ana horta videoga reaction aan ka bixiyay gabar qurux badan aan taa maasha Allah gabar waxa taa dadkii ugu dhaganaa ma ku jirtay nimanka dhana ay ugu dhaganaa maya wallahi waa videoga waa xiraa umaleena dib u fiiri kartaa ana aadan ma taqaanaa gabar aad isoo jiida waxa taa gabar aad no soo jiidata Soomaalida ma fahantay halka wiilo hadda saas dhahayo waayeba ani boqolkiyo boqol oo taagan ma fahmi wadaadada xataa ugu dhaganaayeen ha maya waa ugu dhagnaa laakiin maasha Allah gabadh aad qurux badan aad tahay horo socaa kulay ma fahmi babyda turkiga wada taaro Idris baba la weydiinay Idris inkasta uu dhaho gabdhaha laakiin turkiga markii la gaaray Faransiiska iyo Amartaasi carabta isweera maxaad soo marweysay waxa faraxsan oo kala carabta halkaa turki odayaashii waxay dhahayaan gabadha sidaa la arkay hala dilo hala garaaco habeenkii hoteelkayga isku xiraba horta aad u caqli badan tahay ma fahantay ya horta aad u caqli badan tahay ha paris xataa walaa hoteelka waa kasoo bixi waa isku xirano maya horta inaad caqli badan tahay maxaa ku fahmay ma taqaanaa turkiga aad tagtay ana snapka markii oo barnaamijyadan socdeen kadib snapka kaa arkay turkii Paris aad tagtay I don't know kadib waa kasii goys ma fahan isweena hadaan soo marnay farxadaan dhaqaaqan anaga diyaar Jarmal ama Jarmal waxa raadinaa shiino culay inaa garaaco odayga lagu hadhuudhuuban ma ninka naga daa ninka wax cilmi badan ma jiro nayda ya tulo way kaas naga daa ma shiino hal idaafo inta life ki asarantii wallaahi waxaan aniga meel hadda ku arko odaygaas waxaan ku dhahay dagaal weyn anaga dhexe lugaha la garaaca bis horta umada Soomaaliyeed wallaahi gabadhaan umada Soomaaliya sharaf weyn u keentay sababtoo ah gabadh saa u qurux badan magacooda sheegay oo saa u shidan caalamka inaan tusno wax anaga sharafay noo ahayd waxaan aan way Soomaali u sheegatay maxaa u sheegan wees Itoobiyaan ay Soomaali ay qaladeed abu wallaahi gabadhaan international ba gabadhaan maxay qabataa iga ilaali Itoobiyaan si u sheeganay maalintaade maxaa anagu ku faanay gabadha waxa way gabadha kaliya magac Soomaaliya u sheegtay adduunka dhan oo laga gartaa ku dhaa ilaa baadiyo lagu dhahayaa Soomaali anta Soomaali ana Soomaali ma ahayd arabi ana Soomaali hadda Itoobiya gabadha hadda Itoobiya sheeganayd maxaa ku faanay lahayn anaga qaladaad wallahi ani ma islaaha maalinka wallahi ani ma laha walu ugu dhagaa ani meesha waxa u tagay fan moqtahay hadda ogaan la Soomaali maxaa aan ku tahay international ma tahay aan waxa ku ahay hadda ka hor aan waxaan tagay Turkiga koode hadda waxa kuna kuwan soo qoraya ku sheegaya ice cream waxa aad meel ice cream lagu ciyaaro ma garatay arano if you see the video hadda aad ku jirtid social media maybe waa aragtay you know
soo marka ice cream waxa iska ciyaaray meesha ninka ice cream ka ciyaaro oo intaali joogo Turkiga iska aaday ba iska ciyaaray Soomaalida dana next day ugu shidata ku dhahay macal wadaado macal maama soo jiifto everybody fere aniga markii oo ice cream ka ciyaartay Soomaalida ninku soo qaadatay aniga markasta waxaan jecelahay wixii markaas oo dadku aad u shaaciyaan inaad dabagal ku sameeyo dabagal aan ku sameeyay ifan qabiilka ay xataa aniga waanadi waa soo ogaaday ma fahanti siyaar siyaar inaad degantahay hadda profilkaaga fiidiyo waxa soo dhan waa soo baaray ma fahanti inta beebi aad ka wadatay xataa waa soo ogaaday ma fahanti hadda hooyadayay amishay dad badan magaceedu ii bixiya miss ice cream miss jalaato balaay amishay single maata dad badan rag badan ka helaa jiro single maata anigana waxaan wax anigana waxaan macay sheekada markii ay dhamaato uma qoslaa sheeka xaraabo markii ii sheego markii sheekada dhamaato uma fahmaa ani markaas aan qoslaa hey sheekada dhamaatay hadda xasuustay haa hada xasuusatay adi maxaa ka dhahay dadka igu dhagan ma ahayd neeno laakiin markay gabar foolx ba ahayd baad weero qurux baan tahay maana foolx maanay isma keen marinay waraa caadi iska waraa video maad weero foolx ka aragtay neeno Idrisow video jalaatada markaa daawaday wallahi waan weeg masaxan anay waan weeg masaxan anay maxaa u saaxayse aniga Mhm. Ninka saxda laakiin ma ani video arki ma video kana ka leena maleenaya. Video ka character kan oo cambuurka cagaarka ah. Wallahi waxa wad ma xasuusto. Laakiin gabadha ayay tii isku eegid kidin bay. Timaha ii dabnaano hada timaha ii madabna qamaaran qabayno. Waa asa oo qurux badan tahay laakiin maxaa cuntay? Abu wallahi waxa ma cunin aska. San ilaahay ee dadka dhahay Soomaali oo aniga markii hore Soomaali ugu maleeyneen ba hee ma dadka dhahay ayaa ku jirtay Soomaali hana sheeganin ma waa erof xumad ba aniga ama aqa aniga qof ku dhahay Soomaali aad runta sheegniyo fool xumaan raayo ma fool xumaaniyo ma ya wallahi aniga one week ma sax code ma ka video ga daawaday reaction qurux badan aan ka bixiyay aadan ma taqaan waxa hada gabadhan gabad qurux badan waa hal igu raadiyaa dhahay Snapkum kuus oo darsan laakiin waa raadi fiidiyasha Snapkum fan marka may waagaas TikTok aniga TikTok hadda lay ku soo darsan moqta waagaas TikTok ma qabiino hadda soo qaatay in aad TikTok hadda waa I follow you my follow hadda hadda waxay ugu leeyihiin walaashay maal hore wiil cadaan guursato muslim moqta waxay dhahay ninka cadaan gaalka ninkaaga miyaa Hari no ninka cadaan gaal inuu yahay cadaan hada aragtiin waxa dhaysan miya gaal waay oo hada cadaan ma gursati may walaashay video yar okay bismillaah aga ma sha Allah anaga waa tukana ya wiil kalena deeyaha dambiga ka aqbala salaad isas aad ka rawa salaad ah ka tagin inaga dhaw Soomaali way ku jaaj garaynaan moqtaha laakiin hal maalmo chalate ku arkay lugu ma jaaj garaynaa baa ma qofku waa hawa walwaaniya miswaalo duceya you know in la caayo oo la soo dho Soomaali ma aha san waa kan dadaw waxa leey Soomaaliya baa naagtan ay ki maato Soomaali waxa loo geeyay Turkiga Yurub u maleysa ane I travel dadka iyo qanawe iyo qanaan waa travel gareya sanadkiiba adiga walaal saddex mar amal so marka waxay islaahay leeyahay jalaatay sharafteed ku gadatay ani meesha fana u tagay ninkan asaga igu soo dhigo dhaa ila ciyaar it wasn't my intention ahayn marka dadkaana waa iska dhibban yihiin Soomaalida jaajay aba anaga markasta anaga dadku waa dhiirigelinaa horta wax oo fool xumaa ma la sameeyin dansiga iyo ciyaarta wax iska normaal waaye dadku way ciyaaraan wax qurux badan baa sameysay wali waxa xataa Soomaalida magac qurux badan baa u soo jiiday dad furfuran challenge-ga gali kara ciyaari kara waxyaabo badan baan la tustay aniga waxaan ku dhiirigelinayaa horo saacan ku leeyahay
ما دام برعد بضيت يطع يدلنا لك يا جبرت مقرد ها نتك وح بلاي سمي سو مال ذي ها ها مين حد ضرها الله كفصنا أركي كاسك صو عين عي بلاي ما يبغى ما ينمك بلاي إسلامي كفصان دقيالي كفصان المير كفصان ديران سيدا نتك كلاس كم مشغولة يعني أو فن خالنا سنابك سنابك وكسوف لو قرينا سنابك مكو قرينا مشان سنابك هرو سجيلة أباي أباي أنا اللي ما بعيش كاس بحيمة أركي شين على بكوجير فهند شين على وابكان وقدرن بقى بلايش دل دلعيب إنه عيومك بقى شينا سيكي حتى وكجرا امرينا ذلك الاكشن هبي ما يا ما سيكي ما هن وحجري شين والله وبناي شنطاي شو بنحكوا دعه افيري اميسي اميسي هذا شينا علي ادو ادو كو غلي شينا علي ادريس بابنا جيم عيارين افرلا تنكو او سيتو اخي اخي سو انفايت غري يا اخي دوكا جيم كاس جيم كاس ملغا يا با شينا الى علاقتك او كغا عرفت او اني كان تاجر جيم قرمة عيارة إنسانية هو. أفضل أعطيك عيارة يعني. جيم كاشيني أنا على فيديوهاي وكان ستين. بش أنا. ها اسمه سبتمبر أو سبتمبر. نض أغسطس. سبتمبر ها. ما دوقة سافرنتي نية هو. ما كان سافرنتي. وبش أنا يعني بش أنا وين لما أنت ما أنت كوتها. كان وين لما أنت ها. ما يتن مدة هاد ما أنت كوت أفضل أعطيك يدوهاي. ما كان أرسلة. أبيش ما كان أرسلة جيم كاش. هبي كاش. وااا وااا قلا جيم كاش هذه السوق بتاع. شنو علي شنو علي وحنا سمي أسيق وح كدر إنه سمينا دقة هيرون سيدا دتك كلكم مشغولة وحنا سمينا هذي هميكس هميكس علاب علاب هميكس كأرسو وأب حبت أبتي حبيبي كوه هاي أنا وشو قلا ياب قف وحنا سمينا دم بيجي مجد دتك كلكم مشغولة ياب مرك أنا أعرف إنه قف قد أنا وحنا قف ولا تدو وح يجلس الشيء لجري لكن قف دم بأسيق ولقت كل جرباي وح يجي شيء أصعب وح وين سمي به صح وبين ما صح والله ما عليه اسك دبدين هين جاجمنت لا اوبرتي ابو اباي امس كنا شيوس اه يا وحا كنا لهي حضرتان 16 years عمر لحي توصل انت بان قبلها سلاله كره لحي توصل وانت جوي قار كو دقن كيبه كتغا ما شاء الله دقا هسه هذا دور اصور لا دقا هذا انت كسو يرب برنامج مدح او كو سي اي اي انت انا ودا ولد ان شاء الله دقا دقن كيبه ودا قبل اوغادين واي دقن اوغادين كنت ما شاء الله اوغادين محرم دقن ي دارود يا هوي والله الهي قفكو أت... يعني استروبا استر مروبا لكن ما شاء الله شيز بيوتيفول والله روح بدنت هذا وقال روح بدنت Thank you guys. Thank you. Idriso dagaal ma ku jirtaa atrishadan aad u shidan ta barad walaal been kuma sheegay gabadhan gabar qurux badan video ma daawataa turkiga ma daawataa waa falxu tuu ma ku dhaa video ugu arkaa waa falxu tuu la ilaaha la beenaa la way la ilaaha ma yiil kan asaga hiron lay gabdhaha asturneen ma jiclaa oo maleenaadaas ma walaal والله سيحاول أنا لا أنا مصحح أنا مركب كل ما والله يعني أنا كأسرنا إيه ما أنا لو أي لاي قبها أسرنا بيكون شيء لكن منو واحد قال لي مو حي تاعي وجهي ما أركتي جرك لأن هذا أنا لكن في قبرنا أنا قبر فرحة ما قبر أنا حلاس يرى أو إلهي ورن أضيق شين علي بابو كده ما وده هاي بوح هم إسكح حلا شين علي بابو حوقة معنا يقول حق قريب محاوة يعني قبر كلامك هلا يا مركها وحومنا في دو قبلها عاد عاد ضاج عشان ملينا قبلها أوكي مايا كالجعلية وأنا دريسو وأنا حكيت بيبي دارك نحن عودة نركي عودة نوشيك نحن عودة بيبي دارك ما حسست أوكي لا وبعند أم ملينا نيو يا سيبا إنها حقوني سداي حقا يا الله أبا إنها حقوني وحكا لما أهاني قبر أهد وروح بدل معاو أرك هاي she was I think she was the most beautiful girl I have ever seen in life إنها إهدت مريانياتها ما شاء الله هاي Somalian girl oh my god so fucking beautiful. I thought he was married. I think I'm hot. Mac Bakit? Ha, Nico Kujan has a shigan. Shigan, she the mingi. Yeah, I have a boo even a somoli. Shackle some alma blood, I have a boo even a, yeah.
والله تاسع أي مركي نلقو قبط حد ملا أفر بيد بني يا أرت حاس كا حاس ما قبط هرمت شيء مسوي لسكر هاي هذاك ها هل بان لي يا باي هاش هذا مكو أقول شيء مركي ناكل مس مو قل هذي أروح بدن تاعي ناك كلا ده يسمى جرتوا إيه كقول فانت جورس ما وجدوا مية ليش رويال رويال ما دو من كرتي رويال كان مرد كم دو من كرتي رويال نالك عادي يقول بدن وايد كده كان نالك عادي يقول نالك بدن